waxaan xasuusinayaa walaalahayga habar jeclo ilmaada riyaalidinka mar walba meel kii laydin jeheeyo daha qabaanina dagaalkii 49kii ayaan isqabsanay qolada habar awal maxaad xaafi ibraahin galab ay ahayd dawad nooga hiliseen oo waxa weeye maydan hubsanin oo kursiga markaa maalintaan maxamed haashim ibraahim galba dagaalkii idinkeedin geliyay anaga nookiin geliyay maantana de muus mar haduu qarinkii jabiyay ay soo fashilanay wad kala qaybinaysay deer heer shixi saxaq horta garxis markii hore waa ismaaciil shixi saxaq idinkuna afar reer oo de waxa tiin habar jecelo oo afar deel ma shixi saxaq isu tagay waxaan leeyahay suudaan daa suudaankii guud ee Soomaaliland markaa isagoo hore duruska u xidhay qarnimadan u xidhay laakiin maanta qoys laba qoys dadres u xidhan maayo mar labaad سلطان محمد آدن أفتودرو كمدة من حدقمات كسومالي لان أو تلفيشة كسي بيها وقوة رمي مغالة برعو أيا كهال لي هذا الشلاء كسو يري مد كمدة من حدقمات كبرق برعو سلطان كا أيا كوت المامي هذا الكاسي مد القاف كوة بيشة قرحة سوحانا وقو باقي إنا يكبحيان رالي قلين جيستا كلا سلطان كا أيا تاقيري إسلامر كان عود لير كسو دوي هذا الهبيني مدى حالي كسو يري ولماذا واوينا قبل كتصدر waxaa suldaanka oo ka hadlay arimahaasi iyo arimo kale in odaya oo xalay ka hadlay magaalada Burco oo la yiraahdo muxuu ahaayay Suudaan Maxamed Cali Jabaan Suudaan Maxamed Cali Jabaan la yiraahdo runtii ninkaasi wuxuu ka hadlay qodob badan oo door ah waxaan doonayaa inaan kaga anigu aan ka hadlo qodobadii uu ka hadlay qaar ka mid ah marka hore wuxuu ka hadlay Suudaanka guud ee Soomaaliland Suudaan Daawud Suudaan Maxamed Suudaan Cabdulqaadir Suudaan Faarax oo uu leeyahay muxuu ahaayey hadalka guddida garxadsay yidhaahdeen ka jawaab horta marka hore suldaanka guud ee Suudaan Daawud waa suldaankii guud ee Soomaaliland waana suldaankii guud ee garxadsay waan malawanad mooganayna suldaanku isaga hore uga hadlay markii Soomaaliland lagu soo duulay ee laascano dagaal ka dhacay ee la isqabsaday wuxuu xidhay dareeskii qaranku xidhay muujin kale madax dhaqameeda oo reer Soomaaliland oo dareeska xidhay taasi waxay tusinaysaa markii hore Suudaan Daawud inuu dad difaacayay xudkeenu sheegay qarnimadii aan lahayn naga joogno uu difaacayay taas horta waa da Suudaan Daawud hore uga hadlay arintan markaa waan ku mahadsan yahay isagu taas hore uga hadlay taa halkaas in kaga tagay Suudaan Daawud war hore uu hadlay de kama hadlayo isagu meeqaankiisa ma aha markii hore dhulbahaanta laftiisu de qaran ahaan waa Soomaaliland markaa dhulbahaanta cidii macal isaga soo weeraraysa buu ka hadlayay isaga hadalkaas aan ku leeyahay marka maantana daafkiisa ma aha dagaal qabiilo oo dad walaalaha Soomaaliland oo dhulkooda degeen u ka hadlo taa intaasan kaga tagayaa isaga Suudaan Daawud waxaan leeyahay Suudaan Daawud Suudaankii guud ee Soomaaliland markaa isaga hore duruska u xidhay qarnimadan u xidhay laakiin maanta qoys laba qoys dadres u xidhan maayo mar labaad waxaan doonayaa inaan ka hadlo muxuu ahaayey waxaan doonayaa inaan ka hadlo arintii guddiga garxadis ee halkan ay kaga hadashay ee Suudaan Cismaan Suudaan Cali Suudaan Madar iyo Suudaan Cismaan Axmed Cabdi Gudi waxa weeye iyagu waa guddida guud ee Beelweynta Garxadis ee iyadu ah guddida rasmiga ah ee loo eegmaday Suudaan Daawudna waxa weeye waa Suudaankoodii guud isagaana mandate ka haystaan waxa weeye iyaga ku hadlay afkii guddida Garxadis ee aan u gumanay Beelweynta Garxadis way ku hadleen hadalladaa waxa ka mid ahaa wad kala qaybinaysay deer heer shixi saxaq horta Garxadis markii hore waa Ismaaciil shixi saxaq idinkuna afar reer oo dee waxa tiin habar jeclo oo afar deel ma shixi saxaq isu tagay marka inaad Ismaaciil tiraahdo kuna waa habeen iskuuna waxa weeye waa ciida gale hadalkaa waxaan leeyahay ma ahayn meeshiisii taana intaasan kaga tagaya waxa tiri Soomaaliland waa lagu soo duulay hal difaaco Soomaaliland marka hore waxa wada difaacanayo dee xuduudaha wada difaacanaya dee ciidankii qaranka iyo dawladdii aanu dhisanay ee Muuse Biixi uu ahaa madaxweynaha horta xagabay qabatay waxa weeye ma suurtagal maaha ciid madaniya ayaa wax difaacaya habar jeclo waxaan leeyahay ilmaad haya idinka Soomaaliland difaaca dagaar wax gaar ah idinka idin saarna ma aha wax idinka gaar idin saaran ma aha baan leeyahay waxa weeye waxa idinka gaar idinku waxa ka mid tihiin dadka dee Soomaaliland degan ee mas'uuliyadda ay xukuumadda Muuse bi xaq u leh inay difaacdo marka waxa weeye horta hadii Muuse ilaa isaga qaranka u dhiibanay inuu isaga ka hadashaan uu ku fashilmay bay ahay marka waxaan leeyahay taa difaacida qaranka war Soomaaliland baa wadale ciisa wax kule samaroon baa kule kuwa maanta dhulbahante de siyaasadeenna ma naga kaxaystay inaga oo siyaasadii Muuse sababay ayaa naga kaxaystay sababtoo ah dee shalayto laascano dee Soomaaliland bee in badan bay ku hadleen maantana waxaan leeyahay cid arintaa gashay jirimada gashay wax weeye saddexda nin ee maan dalka ugu sareeya waa Salebaan Maxamuud Aadan iyo Maxamed Kaahin Axmed iyo Nabiix habar jecelo waxaan leeyahay talada ugu horeysa waxaa la hadashaan oo arintan kala hadashaan
gudoomiyaha golaha guurtida iyo wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaayn xamed iyaga dabka idin gelinaya hayd gelinna waxaan xasuusinayaa walaalahayga habar jeclo ilmaada real idinka mar walba meelkii la idin jeeyo daha qabanina dagaalkii 49kii ayaan isqabsanay qolada habar awal maxamed xaafi ibraahim galbay ahayd dawad nooga hiliseen oo waxa weeye maydan hubsanin oo kursiga markaa maalintaan maxamed xaafi ibraahim galba dagaalka idinka idin geliyay anaga nookiin geliyay maantana de muus mar hadduu qarankii jabiyay ay soo fashilanay dayaan rubahanta oo wadaag leedihiin dagaal idin gelin intaas aan kaga tagayaa anigu ah Suudaan Maxamed Aadan Cabdullaahi Suudaan Afturdur anigu wuxuu yidhi anigu magacaygan ku hadlayaa Suudaan Cabdullaahi fikisa baan ku hadlayaa buu yidhi ninkii hadlayay muxuu ahaayey inaan Cali Baanshe ama inaan waxaan leeyahay Cali Jabaan ee xalay hadlay anigu inaan hor waqaanin muhiim aniguna afkii guud baan ku hadlayaa guddiga garxajis iyo mustanbeedkooda waxaan leeyahay war arrintan nabad aynu ku raadinno nabad aynu ku doonno nabad baan naasi nuuga leh colaadi waxaan ma tarayso habar jeclana xilkiga dagaar uma laha Soomaaliland de Soomaaliland ma ka dhaxaysa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu أحمد محمد إبراهيم بقرة CBTV برعو ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي الكود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشاء بليك تيدا انتو سوقوا لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وراركا عيارها هي أونلاين جيمز كا هتضرب محمل صوغ الشجور جاجا حفيز كاجا هي جوب تعدى الشقو فضلا نجلسوا حديد نمبر كجابن 121